halkaad inaga daawaneysaan waa saxafi filim so-aal abaad ka dhiataan barnaamijyada ugu dambeeyay ee dhacdooyinka ugu xisaabbadan leh oo aynu kaga hadalno aktarada dalka indiya u dhashay daawadeel barnaamijkan waxaynu ku lafa guri doonaa aktar kamida aktarada shirkada follywoodka ka howlgala aktarada sidai lawada ogsoon yahay marka ay kusoo biirayaan amaba soo galayaan shirkada filmada sameysao hollywoodka waxay u baahan yihiin garab hadaba jilagam waxa uu kamid yahay agtarada shirkada bollywoodka kuwooda ugu magac dheer waxa uuna badanaa galaa kaalinta afaraad iyo shanada ayuu udhexeeya markaay noqoto jilliinka iyo qababka uu filmada u sameeyo lagam ayaa muddo badan waxa uu la daaladhacaya qaabka uga mid noqon lahaa aktarada ugu filimada wanaagsan shirkada bollywoodk isagoo aan helin dyrektara ka caawiyo dhanka filimada haddaba jalaagan waxaa lagu tilmaamaa inuu rafaad badan usoo galay kubiiristii amaba soo gelitaankii uu soo geliyay shirkada bollywood ka bilowgii sanadihii sagaashamaadkii ugu dambeynna aktarkan waxauu muddo badan raftaba waxa uu kamid noqday aktarada ugu wanaagsan sanadkii laadikun iy todoi toankii ayuu billadiisa koowaad oo heer caalami a oo nathonal awada ku guuleystay jalaagii ugu wanaagsanaa ama aktarkii ugu wanaagsanaa soona bandhigay muuqaaladii ugu wanaagsanaa filimadii ku saabsanaa dhanka taariikhda iyo hidihii dhaqanka dhankaasi indiya laguna qiimeeyo sharafta iyo karaamada dadkaasi ay leeyihiin hadaba jilagan ayaa waxa uu haatan sameeyey filimkiisa batman oo ay maalgelye ka tahay xaaska isaga udhaxda ee tinklkanna waxaana la dhii karaa inuu horumar weyn ka sameeyey markii uu ku guuleystay biladda national awadka ayuu ku dhawaaqay in ay jiraan agtara badan oo garab ka hela daday ehel iya qaraaba yihiin iyo direktaraay aada isugu dhowyihiin atarkan ayaa waxa uu sheegay wagshee kumaare inuusan wax garab kahelin dyretarada ugu waaweyn shirkada bolywoodka hadday noqon lahayd filmo sameynta filimkiisa badman ayaa markii tiyaatarada la saaray aada loo amaanay qaab jilinka uo jilaagan waagshee ku maarae la soo baxay waxaana la sheegay in filimkan uu ka mid noqon doono filimada ugu wanaagsan sanadka haatan aynu ku jirno agshee kumaar waxa uu sheegay inuu muddo badan soo daala dhacaya haatana u haysto garab buux oo ah tuwinkalkanna oo filimka maalgelisay waxa uu sheegay hadda kadib waxaan isku dayi doonaa buu yihi haddii aan muddo yaroo kooban sii soconno inaan anaga shirkadan leenahay aan samaysano filimada aniga aan samayn doonana aan aniga iyo xaaskayga anaadka u jeclaayo tuwinkalkana ay aan ka wada shaqeyno sida aan u sameysan lahayn wuxuu yidhi muddadii aadaka u badneydee aan la daalaadhacayay sameynta filimada shirkada bollywoodka waxaa dhici jirta in sanad walba ugu yaraanaan sameeyo filimo gaaraya shan ilaa afar taasi oo ujeedkeedu u ahaa inaan hanka amaba yoolka aan ka leeyahay filimo sameynta aan ka gaaro waxaan haatan ka mid ahay buu yidhi agtarada kuwa ugu <laughs> wanaagsan marka ay noqoto filmo sameynta shirkada haatan aan ka tirsanahay ee holywoodka wuxuu yidhi waxaan jeclahay inaan intaasi kasoo gudbo aan heen caalami u soo gudbo wadamo badan oo dunida daafaheeda ku yaalla ayaa filmo laga sameeyaa halka dalka maraykanka uu yahay kaalinta koowaad oo iskale shirkada hollywoodka ee dalkaasi ee filimada soo saarto haddaba jilaagan sameynta filinkiisa batman waxa uu kor u qaaday sumcadi uu ku lahaa aktarada gudahooda iyo dalkaasi indiyaba isaga oo dad badan oo filinkaasi uu taabanayay y aada u ammaaneen qaabka u waxu jilay iyo muhiimada filinkaasi laga lahaa daawad yaal barnaamijka aynu kaga hadlayna agshee kumaar oo ka mid a aktarada shirkada boliwoodka aan horeyna oga sheekeynay marar badan waxa uu ka mid yahay aktarada aan cid garab ku siisay kusoo biirista shirkada bollywoodka aysan jirin isaga ayaa si u daalaadhacayay ugu dambeyn waxauu kamid noqday agtarada ugu sumcada wanaagsan uguna filimada wanaagsan daawoodyaal barnaamijka anu kaga faalloonayna gshey kumar intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka waxaaidiin daadihinay anigaoo caaqil cabdi faarax halkaad ka daawanayseenna waa saxaafi filims oo alaaba diyaar idinlaa dhacdooyinka ugu dambeeyey uguna xiisaha badan leh ee saameynta kuleh agtarada dalka india u dhashay si aad barnaamijyada ka baxa saxafi rukumati daawade waa inaad sabskribe tiraahdaa kadibna gambareelka aada farta saartaa fikirkaagana waxaad nugula wadaagi kartaa qaybta komantiska ee saxafi filims inagoo isku duuban oo abacda saxafi filimsna dhammaanta iyada waxaanu idinkaga tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo